shacabka magaalada Giblay ayaa banaanbax ay kaga soo horjeedeen xargii loo geystay wariye Muqtar ka sameeyay magaaladaasi. Warkaasi waxaa Giblay ka soo diray Cabdirashiid Baalgoreye. Giblay ayaa saaka mudaharaad xoogan ka sameeyay jidadka waaweyn ee magaalada Giblay. Mudaharaadkaasi oo lagaga soo horjeeday xariga lagula kacay wariye Muqtar Nuux Ibrahim ay xukuumadda Soomaaliland uga gaabsatay inay ka hadlaan xariga deegaanka Soomaalida Itoobiya kula kaceen wariyahani ka howlgali jiray gobolka Giblay, gaar ahaan telefishinka Hongkong TV, waxayna dadkaasi madaxweyne Siilaanye ugu baaqeen ama ay ka codsanayaan inuu ka hadlo xariga wariye Muqtar Nuux Ibrahim oo ilaa hadda meel uu ku sugan yahay aan lahayn, isagoo xarigiisa ay ka soo wareegtay muddo 3 maalmood ahay. Waxaan ka hadlayaa inanka la yidhaahdo Muqtar Nuux Ibraahim oo faamigiinisa nahay oona weli xataa dhimasho iyo nolol meel ku sugan yahay jirin. Madaxweynena waddanka gudihiisa ka taliya madaxweynena waddan ku leeyahay ayaan ka hadlayaa. Waxa weeyaan haddaana dalka wax loo qabanin, dadka wax looma qabto ya maanta madaxweynuhu wuu nool yahay, wuuna joogaa waddanka gudihiisa. 4-3 habeenna waa lagu haystaa dalka Itoobiya ya. Waxa weeye waxaan ka hadlanaa sida ugu dhaqsaha badan leh in loo keena iyagoo oo shirqo loo dhigay oo 4 inamada la haystay la soo celiyey uu og yahay madaxweynuhu, arrintuna u timid madaxweynaha ya. Hadduu habar jeclo yahay maanta xukuumaddu way ka hadli lahayd. Laakiin nasiib darro habar jeclaa mawtay ayaa أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم وحن جعلان لها إنه باقي قدرة من الحناء هي مسؤولية دالك وذن ماذا حوين وحن مسؤول كان هاي واد دادك إن إنت هالكور هرقار لغو لايو لغو توتو قارنا هالكن لغو كلاب بساسو وعيان درين تيد الليب شلي بان وغين إن لغو دلي تريال قار للاي أن دولي دوكادر حدنا وحي قادين إن لغا هالي وايو وريال لغا بساسي لغانا دح قاتي دالك دح ديس وحايان درا masuuliyiinta ka aamustay xaqoodi waxa ayan daraa masuuliyiinta dooni weeyday dadkoodi. Waxaan jecelnahay in laga jawaabo baaqan gobolka Giblay dhammaan dhalinyartooda iyo waayeelkooda iyo suxufiyiintooda ba soo jeedinaya. Marka hore waxaan ka codsanaynaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo Muqtar Nuux Ibraahim oo suxufa madax bannaan ahaa inuu noo soo daayo oo nooga walaalihiiya oo ooyeyna oo yaaban uu Itoobiya ku xidhan yahay. Waxaan u soo baxnay Siraayo waadiga, wax dagaal ma wadno, nabadgelyo aan u soconnaa. Marka Axmed Maxamuud Siraayo waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah inuu arrimaha Muqtar Nuux Ibraahim uga hadlo oo jawaab degdeg ah ka helo madaxweynaha. Ayaan u baahanahay madaxweyne, waxaan nahay dadkaagii madaxweyne, waxaan rabnaa si degdeg ah Muqtar Nuux Ibraahim inaad arrimihiisa uga hadashid. Dadka dadweynaha ka soo jeeda gobolka Giblay waxaan halkan aad iyo aad dhammaan aan ugu ka cabanaynaa dhibaato dadka iyaga lagu hayo oo ay ku hayaan dowladda deegaanka Kilinka Shanaad oo had iyo jeer ama ha noqoto xuduudka dheer ama ha noqoto xuduudka galbeedka ama kabariga, dadkii u dhashay deegaanka Itoobiya ayaa waxay noqotay in tacadi. Dadkii gudaha Soomaaliland soo jeegay la basaasaya, dadkii dibadda Itoobiya joogay la basaasaya. Iminka hadda waxay gaadhay in wajahale shirqo lagu sameeyo Muqtar Nuux Ibraahim oo ah nin qaran oo aan ahayn nin shiciba. Qaranku u shaqeeya waa nin suxufiya, suxufina waxa weeyaan waa nin qaran. Wax allaaliyo wax ka hadlay ama wasiir ama bada saab ama maayar ama Hargeysa ha noqoto ama Giblay ha noqotay ma hayno. Marka madaxweyne waxaan ka codsanaynaa arrimaha sidan oo kale ah, waa nin qaran iyo ninka kale la xidhan isaguna la leeyahay waa Itoobiyaankaas, laakiin anigu horta kan waa Soomaalilander, Soomaalilandernimadiisii iyo calankiisii isagoo huwan sidii Baledhigo kore calanka lagu jexjexay lagu gubay oo kale. Ninkan Muqtar Nuux Ibraahim waxaan ka codsanaa madaxweyne inaad si degdeg ah arrimaha uga hadasho, ula hawl gasho ama tadhexa la hadal ama Kilinka Shanaad la hadalo. Muwaadin waxaanu nahay. Waa Cabdirashiid Salabaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Giblay.